السلام عليكم. السلام عليكم وولاشين عاشا أما آسيا هاد بصائي تقانا مانتي سفريرا كجرا وحان سكسون نقونايا إلى هاد إدمو سياتل إن 45 minutes وحانا أمين أن ولالي صوماليا ملك استاجوكتان واني سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله لايف كواسوف لي سنعيا قرق مركان توقو واسوق ويست أنصو نقضو aan bariyahan saw ogeedeen ba maxay heeton ii sheeg waxaan aan ka maqnaa in baraha bulshada in hadhowna waan si faahfaahin doona laakiin in hadda maadaama fursad aan arkay in maxay heeto life aan soo gali karo marka Soomaalida waxaan u qabaa su'aal in Soomaalida wanaaga doonaysa Soomaalida Soomaalinimada doonaysa Soomaalida Islaamnimada doonaysa Soomaalida and dal tabiyada heysa Soomaalida aaminsan wada jirka wuxuu yahay Soomaalida rabta og dal laanta waxay tahay calan laanta waxay tahay dadkan la hadlay waa dadkaas waaye waxaan maanta aan rabaa in qalbadeeda aad ay u kacsan tahay in maanta emotional aan ahay xogaaya in iga raali ahaada in su'aasha aan rabo inaan Soomaali aan weydiiyo aqoonyahan cilmudiin uqaalo dhalinyaro haween gabdho annaka dad baaba ah manihin dad xawaan ah manihin dad maxaa la dhahaa dinkeed raacda manihin qaran baanu nahay dad baanu nahay dad jiraan nahay dad taariikhda afrika wax weyn ku leh baanu nahay marka maanta waxaan rabaa walaalayaalo inaan ku sii fogaadana ma rabo waddankeena waxyaalaha ka socda Allah yaa raxmaan raaximiin intii dhimatay dad badan asxaabtayda maanta waxay ku xatay magaalada Muqdisho waalidiintoodii dadkoodan waxaan leeyahay samari iimaan dad la jecel yahay gacanka xaq daran baa dishay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo janno Ilaahay ka waraabiyo. Soomaalida maanta waxaan rabaa inaan su'aalan weydiiyo ama Somalilander ahow ama Puntlander ahow ama Jubbalander ahow ama Galmudug ahow ama maxay aheetoon ii sheeg calankaa rabtid ahow laakiin haddaa luuqadda Soomaaliga ila wadaagtid waxaan rabaa maanta adigoo raali ah walaaltinimo ku jirto oo islaanimo ku jirto oo adaab ku jirto oo naxariis ku jirto oo xanuun ku jirto su'aashaan aan rabaa inaan weydiiyo qof kasta fursad wuxuu u leeyahay internet qof kasta fursad wuxuu u leeyahay Google aan waxaan rabaa kalmadda neocolonialism in la iga jawaabo neocolonialism aniga shakhsiyan sidaan u aaminsanahay adigana sidaad u fahmi kartaa haddii adiga aad fiirsid Google gal kalmaddaas fiiri miisaan isa saar Soomaali aan ka daannahay oo Djibouti aan ka soo jeedno neocolonialism ku haya hadda Soomaaliland aad tahay neocolonialism ku haya hadda aad tahay Puntland aad tahay neocolonialism ku haya hadda aad tahay maxay aheeton Somali Kenyan neocolonialism ku haya haduu ku hayo neocolonialism hadii uu ku hayo ama aad dareemin kartid waxa uu yahay walaal goorma wax qabaneyna marka goorma wax qabaneyna waa wallahi waa su'aal iga dhan waaye maanta kuyo toban asxaabtayda dhimata maanta kuyo toban asxaabtayda dhimata maanta maanta 42 sano ii buuxsantay 42 sano maanta ii buuxsantay marka Soomaaliye wax badan aan hadalnay marka thumma wallahi ilaahi soomaali buu iga dhigay thumma wallahi gaal qof u kala leexdami soomaali ay maanta codsi waay wallahi hila kala maaha codsi islaanimo waay kalmadaas iga soo jawaaba neocolonialism maxay tahay taas iga soo jawaaba hadduu dhiigaha wiya xalaal yahay inuu daato
oo aan raalli islaamnimada inay taasi ku tahay. Haddaan xalaalaysanay, haddaan xalaalaysanay walaalheen inay dhintaan, haddaan xalaalaysanay dumarkeen inay la kufsado, haddaan xalaalaysanay Kenyaati inay nu gumaystaan. Maanta su-aashaas aan igu fadhiya waa hadday aqoonyahan Soomaali ay jiraan, waa hadday imaam Soomaali ay jiraan, waa hadday hadday jiraan kelmadaasa la iga jawaabo Soomaaliya. Haddii ay jirto Soomaali la iga soo jawaabo, uma wallaahina waa mare, uma wallaahina waa mare. Intaa ka badan ma aamusi karo, ma aamusi karo intaa ka badan. War meeshii nagala dhaceysa nagala dhacdo, meeshay rabtaan nagala dhacdo, shaawadooyinka nalaga qaado, sharciganala intaa ka badan uma adkaysan karo. Marka dal iyo dibad meeshay joogtaan, kelmadaas baxa fiiriya, adi meel fadhiiso qofna weysayso, shaydaanka iska nar qalin iyo waraaq qaado, minus iyo plus samayso, habkeenoo haysataa, habkeenoo haysato Soomaaliya. Taas su'aalan weydiinayo waa dad qaali ah, wallaahi qaali ah, oo thumma wallaahi qaali ah, oo qaali ah baa naga dhexbaxay, baa naga dhexbaxay. Kansar bay daaweyn kareen, peace prize ka dunyada keeni kareen, dalkoodii waxaan inay wax soo qabtaan, dadkoodii u bixin inay wax soo qabtaan. Dad ma dhicin halal quudatay ahaayeen, dad dadkooda jecel bay ahaayeen, dad islaana bay ahaayeen, dad soomaalinimo rabay ahaayeen, dad waxay ahaayeen ahlu khayr ah bay ahaayeen. Qaliil aana aaminsanayn waxaasna aana ku jiro. ilaa meeqan fiirsanayna tan, ilaa meeqan fiirsanayna war iyo faqilaa Soomaali, war iyo faqilaa Soomaali, war iyo faqilaa Soomaali. Hawiye keliya kuma dhiman, hawiye keliya kuma dhiman, hawiye maxdhigiisa yaa xalaaley, yaa xalaaley, yaa xalaaley Soomaaliya, yaa xalaaley isaaq dhigiisa yaa xalaaley, daarood dhigiisa yaa xalaaley, yaa xalaaley. Dadkii maantay way ii muuqdaan, way ii muuqdaan wadan nabaday joogeen, waxna aan laga khribin dadkoodii u baxeen Soomaaliya. Intaan Soomaali aan fiirsanayno meeqaan iska dilnaa, meeqaan iska dilnaa, meeqaan fiirsanaa? Ilmahaygii maanta Maraykan ay ku bannaan baxaya, shalay oo dhan aan lugeynayne, war xabada sharaxa laga soo saaro, caruurtiyaa kacda, annaka kuweennibaa ka suuqeenna. War Soomaaliye, war Soomaaliye, warba Soomaaliye. Mamaanta Kenyaatina haweysta, mamaanta waxaan la haweysta guumaysi 2018 annaku ku jirna. War Soomaaliya, war Soomaaliya, war Soomaaliya, war Soomaaliya ka, war Soomaaliya ka, war waana la guumaystay ka, war waana la dilooday ka, war waa dhimanay ka. War Soomaaliya, war Soomaaliya, war Soomaaliya, war Soomaaliya waa baanay, Soomaaliya waa baanay. Wallaahi waa gariiraya, wasama wallaahi waa gariiraya. Gabar maanta ku geeriyooday waxay tiri, uma wallaahi waxay tiri geerideedu waa xalaale, tiri hadduu Soomaali ay nabad ay noqonaysa geerideeda waa xalaal. 7 sano jirtay Cabdirasaaq Ilaahay waxaa kaaga baryaya caafimaad degdeg ah, lawyer buu ahaa, qabiil aana ku jira, dadkiisa oo istaag Ilaahay hadduu ku aasaday, alla yaa raxmu raaxmin. Soomaaliya Ilaahay ka baqa, Soomaaliya Ilaahay ka baqa, Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Gaalo waa noo tashatay, ilmahaniyay gaalaayeen, furuuqay nagu soo sii daayeen, waxaa la yidhi diintiinnu waa diin xun, waxaana la yidhi dad jira ma tiidin, waxaana la yidhi waxaatiin ma jirto, waxaa la yidhi aqoontiinna ma jirto, waxaa la yidhi calankiinna ma jiro. Waa jirnaa, waa taaganahay, waa taaganahay, waa jiraa. Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa nooshahay, Soomaali way noo
shaahi aan soomaaliyeey waa nool nahay waa nool nahay gaal madax uma hoos dhiganno gaalna ma gumaysto waan diidnay as waan diidnay ashhaadadaa noo diiday ashhaadadaa noo diiday gaal inaan hormasa aan dhiganno marka walaalayaalo aniga qabiil shaqadee ma aha laakiin meeqa ilmooda iga dhimanayso meeqa dad baa iga dhimanaya meeqa aqoonyaana iga dhimanayso war halkee ii wadaan war halkee ii wadaan war soomaaliya halkee ii wadaan halkee ii wadaan sharaftaa maanta yeelan kara maraykana madax ka ah maxay tahay war sharaftaa maanta yeelan kara maxay tahay war asaagaysa iskaga celin kara maxay tahay markuu walaalkay igu dhegaya war soomaaliya ifaq illaah war soomaaliya ilaahay u noqdo war soomaaliya ilaahay u noqdo war walaaliyaalow ilaahay u noqdo oo ilaahay ka baqo oo ilaahay ka baqo oo walaalka dhiigiisa ha xalaalayso oo walaashaa dhiigeeda ha xalaalayso war ilaahay baa ku faraya war ilaahay baa ku faraya war ilaahay ka baq war ilaahay ka baq hawiye colkaa ma ah daarood colkaa ma ah war waxaan beenta ah awoodda joojiya waa nala boobaya waa nala xasuuqaya waa nala dilaya walaalayaalo indhihiina kala qaado walaalayaalo waan inbaryaa indhihiina kala qaado gal kelmaddaas maalinkaa fahantid soomaalinimo way kaa dhammaanaysaa way kaa dhan tahay soomaalinimo 2018 waa diiday guumaysi aniga 2018 waan diiday guumaysi waa diiday waa diiday waa diiday waan diiday waan diiday waan diiday guumaysi bisha abril shanteeda waxaa soo socda shir looga hadlayo soomaaliya xaaladaheeda farmaajo waa shaqsi soomaali waa shaqsi soomaali 10 milyan qara u dhaafnay dad ballaartay fakaday qabiil weynaada baanu nahay maalinba sidii gobol nooga goosanay soomaaliya adi wallahi kulleyba ali maanta niyadeyda waa nii sheegay today is my birthday maanta maalinkaan dhasho waa 42 sano ii buuxsatay waxaa ku farxala maanta wallaahi laala maqal waxaa ku farxo ma maqal waxaan ka naxo haq aan ka dhaho waxaan ahan wallaahi laala maqal haddii qabyaaladku ku jirto soomaa waxaad xalaalaysanaysaa inaa wiilkaaga kan dhabarka kuugu jira kan dhalan doona ka awooga u tahay in la dhexal wareejiyo taas way midaas rabtid qabyaaliista waxa uu rabaa waxay tahay anagoo nool inuu na dhexal wareejiyo soomaali soomaali baa leh soomaali waa taagan tahay soomaali soomaali baa leh gumaysina ma yeelayno 1960 ka baxnay maanta 2018 ma ku noqonayno nin walba oo soomaali ah kelmaddaas marka uu fahmo war beeshaa rabtid kasoo jeed war waxaa rabtid kasoo jeed war meel waxaa rabtid sheego uma wallaahi 2020 inaan la isla gaarin 2020 wallaahi inaan la isla gaarin war soomaaliya indhihiina fur war indhihiina fur soomaaliya abril ama ogaada ama yaysan ogaaninina siraa sheegta la yiraahdaya waxaa qarxisa la yiraahda I don't give a shit anaaba maantana dhahay ma kala jecli farmaajo shirka uu u socdo oo United Nation ka ee iskugu wada harbar wacdeen iyo European Union ka soomaali soomaali baa leh soomaali soomaali baa leh ma aaminsani waa tabar darnahan ma aaminsani taas resource can eat everything else we are not poor we are richer than rich and we will not compromise we shall never compromise we should never yield our homeland never ever ever yield for it kale aan ko dhanowada ahasa markaas shirin aan galan ka baqaya marka ugu horeysa intii dhimatay ilaahay jannada raxmaan allah siiyo soomaali israacdan allah naga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤاش أس وحن جعلان لها ملك استعجوكتان إنا إيجس وجوابتان وحن نيو كولونياليزم هدي هدي سنة هي سنبا إيجس وجواب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته